Guddiga Arrimaha Bulshada ee Aqalka Golaha Guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay masuulinta hay'adda Diwaanka Sakada Soomaaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay isla markaasina saxaafadu dibadjo ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Guurtida Soomaaliland iyo gudoomiyaha hay'adda Diwaanka Sakada Sheekh Cawil Faatax Shire. Waxaana ka warramay waxyaabaha guddiga iyo hay'adda Diwaanka Sakadu ay ka wada hadleen intii kulankani ay ku jireen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii aad iyo aad bay noogu faahfaahiyeen waxyaa qabteen iyo oo la xidhiidha samafalka iyo sakaadka. Aad iyo aad bayna si warbixin oo kooban noo siiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ummaddana waxaan u leenahay Soomaaliland caalamka Islaamku wuxuu ku horumaray sakada. Marka qofka bini aadanka ama waajibaadkiisa qaran ee diiniga ah uu sakada bixiyo, wax badan kii sakada u baahnaana la gaarsiiyo, waa caalam Islaam waxa uu ku horumaray. Waxaanu leenahay diiwaanu sakada oo samafal, haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada war hala seegtaan. Waxaan runtii aada iyo aad cod dheer ugu sheegaynaa shacabkeena qaaliga iyo ganacsatadeena sharafta leh inay ka qayb qaataan ururinta sakada ee xafiisku ururinayo iyo samafalka umadeena inay ka qayb qaataan. Waxaanu leeyahay qof kasta Soomaaliland dira sakada ay ku waajibtay inuu sakadiisi aynu u nidaamino oo faqriga ummadeena uga saaro, inay bixiyaan nisbo ka mid a qayb ka mid a sakadooda inay bixiyaan oo ay u dhiibaan hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka, ayna nala xisaabtamaan oo si shafaafiyad leh ay noola xisaabtamaan si ummadeenna aynu ugala dagaalano faqriga iyo baahida 90% ummadeenna way baahantaa. Taasaa markaa inoo ballana fara badan adaaxi baanu bixinay, celal baanu qodnay, iclaamaad baanu bixinay, intaa iyo wax ka badan baantay qabanay. Imika waxaanu ilaa 19 kiiban Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.